anti wacan oo wanaagsan daawaday halkan waa nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biirlay Glacier Grey aragtidaada iyo waxa ay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu hayno oo aan idinkugu baahino. Haddii aad weynaal uu ka noqdo waxyaabaha daaba doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo la doortay Shacbaan oo ku soo baxay. Waxaan idin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aan idinkugu bidhaamin doono barnaamij wareedkan daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Shariif Sheekh Axmed waxa uu helay fursad weyn kursiga xildhibaannimo oo uu qaadan doono iyo guushiisa. Hadalheen xooggan ayaan idin haynaa iyo xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Sidoo kale waxyaabaha daaba doontaan waxaa ka mid noqon doonaa nabaddan iyo nolol oo soo saartay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya yaa ku soo baxay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idiin soo gudbin doonaa haddii aan weynaal uu ka noqdo golaha midowga musharixiinta mucaaradka oo midoobay oo ka soo saaray war guusha Cabdixaashi Cabdillaahi oo isaga ku soo baxay tartanka guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Halkan waa nuxurka daawade. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daaba doontaan soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay, nagu soo biir, ka mid noqo, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu hayno oo aan idinkugu baahino daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiranow. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, aynu ku bilowno haddaba. Waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya in Shariif Sheekh Axmed uu haysto fursadtii ugu weyneed ee uu ku qaadan karayo kursiga xildhibaannimo ee jufadiisa. Xoggaanu helayna ayaa sheegaysa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu heli doono kursi xildhibaannimo oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ah oo deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle. Kursigan oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ayaa waxaa la filayaa in Sheekh Shariif la siiyo, waana kursiga hob 146 uu hadda ku fadhiyo wasiirka amniga Cabdillaahi Maxamed Nuur. Jowhar ayaa doorashada la filayaa inay ka qabsanto iyadoo xitaa warbaahinta Hirshabeelle TV-ga laga baahiyay xayeysiinta kursiga xildhibaannimo uu rabo Sheekh Shariif, waana midda shaqsiga waa markaasi amaba shakiga abuurday. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si degdeg ah ugu soo hambalyo diray Senator Cali Shacbaan oo iska tirsan xisbigiisa oo guuleystay guusha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka sokow. Waxay tani muhiim ugu tahay mucaaridka oo uu arkayay in Cabdixakiin weli gacansaar la leeyahay nabaddan iyo nolol, haddii la dooran lahaana naasnuujin saameyn karaysay. Shariif Sheekh Axmed ayaa haddaba markaasi dhacdooyinkaasi iminka u muuqda mid hantinaya libintaasi kursiga beeshiisa, isaga oo ay u muuqato in markaan uu heli doono kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa uu si weyn loo hadalhayay inuu waay karayo, halka xubnaha qaarna sheegaya inay dhaqaale yari ay haysato. Waxaa magaalada Muqdisho lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, waxaana loo doortay Shacbaan oo ah xubin ka mid ah xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa Cali Shacbaan Ibraahim, deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Avazioni, waxaa maanta lagu qabtay doorashada guddoonka aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, waxaana goor dhoweed lagu kala baxay doorashada xubno dhowr ah. Waxaana goor dhoweed soo adkaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa ku guuleystay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu helay codad gaaraya 28 cod. Cali Shacbaan ayaa doorashadan kaga adkaaday Cabdixakiin Macalin Axmed oo kula tartamayay kursigaasi, kaasi oo helay cod gaaraya 25 cod. Guddoomiyaha ku meel gaarka aqalka sare ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka, waxaana xumaaday hal cod oo keliya. Sidoo kale waxaa goor sii horeysay ayadana lagu kala baxay doorashada guddoomiyaha aqalka sare oo loola markaasi loolan adag loo galay, waxaana ku soo baxay guddoomiye Cabdixaashi sida uu shaaciyay guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha aqalka sare
waxa uu mudane cabdi xaashi cabdilaahi uu helay 82 cod, musharax saalax axmed jaamac ayaa isna helay 24 cod, halka wasiirka warfaafinta ismaan abuukar dube uu helay 1 cod marka lagu daro codkiisa ka dhigaya 2 cod. Cabdi xaashi cabdilaahi ayaa isaguna mar kale 4 sano ee soo socota hoggaaminayo golaha aqalka sare ee Soomaaliya, isaga oo 5 sano ee la soo dhaafay ahaa gudoomiyaha golahan, waxaana loo markaasi lagu xasuustaa dagaalkii siyaasadeed ee uu horey ula galay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha mudaxleedkiisa uu dhamaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa haddaba fariin kooban oo uu soo dhigay bartiisa waxa uu ugu hambalyeeyey Cali Shacbaan oo isagu ku guuleystay kursiga. Waxaan hambalyo u dirayaa senator Cali Shacbaan Ibraahim oo loo doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan eebbe ugu bareeyaa inuu ku guuleysto mas-uuliyadda loo doortay. Doorashada senator Cali Shacbaan waxay hoosta ka xariiqaysaa dhiirigelinta dhallinyarada, waxaana u rajaynaynaa inuu ku guuleysto xilka culus ee loo idmaday, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ee isaga sida weyn markaas u lafaguray arrimahaasi. Dalal waxay soo saarteen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ama labaad ee aqalka sare. Doorasho laba wareeg la isla aaday ayaa waxaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ku soo baxay Cabdillaahi Xirse Timacadde. Nabaddan iyo nolol ayaa dhistay sida xogaha aanu ku ogaanay Timacadde oo ka soo jeeda gobolka Sool, magaalada Laascaanood, iyadoo Saciid Deen iyo Timacadde ay ku kala fogaadeen qabashada xilkan. Cabdillaahi Fartaag oo Jubbaland ku soo galay aqalka sare ayaa tartan adag la galay Cabdillaahi Timacadde, inkastoo cod gaaraya 7 uu kaga hormaray Timacadde iyadoo markaasi kala helay 3 cod, halka Timacadde uu helay 23 cod. Waa Timacadde ayaa helay 3 cod, halka Fartaag uu helay 23 cod iyadoo 1 cod uu xumaaday. Timacadde ayaa ahaa wasiirka warfaafinta Puntland, waxaana uu ka mid ahaa xubnaha aadka ugu dhowdhow Saciid Cabdillaahi Deni. Warar la helay ayaa sheegaya in Deni uusan markaasi ku taageerin Timacadde in xilkaasi gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare ku guuleysto. Laba Cabdillaahi ayaa tartankooda ku soo dhammaaday galabt tendada Avazioni, iyadoo durbaba Villa Soomaaliya laga dareemay guusha Timacadde. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aadna daawanayso, waxaanu kaa codsanaynaa inaad markaasi la wadaagto saaxiibadaada adiga oo sheerta garanaya, sidoo kale lay garanaya. Midowga musharaxiinta mucaaridka ayaa ka hadlay Cabdi Xaashi Cabdillaahi libintiisa amaba guushiisa golaha ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah. Waxaana golaha midowga musharaxiinta mucaaridku uu war ka soo saaray doorashada gudoonka aqalka sare, waxaana hambalyo u direen Cabdi Xaashi Cabdillaahi oo mar kale loo doortay gudoomiyaha golaha ee 4 sano ee soo socota. Midowga musharaxiinta wuxuu hambalyo u dirayaa senator Cabdi Xaashi Cabdillaahi oo ku guuleystay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka 2022-2026 ayaa lagu yiri war saxafadeedka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta. Musharaxiinta mucaaridka ayaa sidoo kale sheegay in Cabdi Xaashi uu udub dhexaad u yahaa halgankii looga horyimid muddo kororsigii 7 sano ahaa ee Farmaajo. Senator Cabdi Xaashi Cabdillaahi wuxuu udub dhexaad u ahaa halgankii looga horyimid muddo kororsigii sharci darrada ahaa iyo jahwareerkii siyaasadeed ee uu dalka u horseeday. Madaxweynaha mudaxleedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa lagu yiri qoraal soo baxay. Golaha ayaa u rajeeyay Cabdi Xaashi in hoosha loo igmaday uu guto si waafaqsan dastuurka dalka iyo danta qaranka. Cabdi Xaashi Cabdillaahi ayaa ku soo baxay 82 cod, halka musharax Saalax Axmed Jaamac uu ku soo xigtay uu isna helay 24 cod, halka Dubba uu helay 2 cod. Cabdi Xaashi ayaa mar kale 4 sano ee soo socota hoggaaminaya golaha aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana uu markii ugu horeysay uu noqday gudoomiyihii markaasi golahaasi, waxa uu sidoo kale dhigay inuu noqday gudoomiyihii ku soo laabtay isla isagana ku soo laabto. Ninkan oo ka mid ahaa rugcadaayada siyaasadeed ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa lagu xasuustaa dagaalkii siyaasadeed ee horey ula galay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha mudaxileedkiisii uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, isagoo ku marqaati furay arrinta kiiska qalbi dhagax. Halkan waa nuxurka wararkeennabaadiina saaxiibayaal.